بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مركوبات والدين تشرفت له الكاس كوي مدو حنكا عودرنينا صدايتان كان صداني وقت اللي لقبتي مركا رالك هذا مركا لبات إن شاء الله تعالى ما أنتي وحاسكوني مد وفريتانكا أمدها فركة سكول كزينث أكاديمي سنترال وإن شاء الله تعالى بلا من دونة سنة دكتورية كان لبضو كوني لباتيني كو لبضو كوني لباتيني لبو وإن كمل علينا دمانتين والدين تا أرديدا علماء دا أقوانيهان كان دمانكا سوقيب قشي آدي آد باقوما سنتهين إنا نغلا سوقيب قشان حفلة دان إن شاء الله تعالى وحنكو بلا بينا آيدها قرآن كريم كه أنا ويردونا متكم إذا حفاظه عبد الله باري إنه ناقريه آيدها كم إذا آيدها قرآن كريم عبد الله تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. صدق الله العظيم. إلى سبحانه وتعالى هنوع فعوا أيدها قرآن كريم كه. وحنا كحجنا ياه. قرآن كريم كم كل آخر كذب. دين أيضا نسيو كل الأسبوع ديو. إلى سبحانه وتعالى يحسسيه. وحنا كبلاء يا إمامك مسجد ابن تيمية. دكتور شيخ مختار شيخ إبراهيم. ينصنا إن شاء الله كلمة دا. كان أول شيء فليتفضل الشيخ مختار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى ثم ما بعد أيها الإخوة والأخوات طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا أسعد الله مساءكم ولا ليال مركب رئيس إله بمهد سكالي لله الحمد من قبل ومن بعد مركب لبعضنا وحمهد سكالي وأنا أن مهاد علينا إنه ورالها سوق من قابيه حفلة دن يسقول كانوا حاوي عصب ولقفري فرعة سقول كم عصبة طبعا زينة أكاديمي وسقول حاوي عانة ومجال دن حاوي وحبة دن كشري دكتور أشفق يا حاوي فري أنا وحن كم بدأ معلمين تيجوا فري ولا وفري مركلة بلاوي كوك بالو بلاوي وحن كم بدأها معلمين تي وحاوي جلاس كا أوه رأيك بحنشري
ilaa hal sano ayaan waxa weeye la soo waday kadib ayaan waxa weeye hawlo kale ay u soo baxeen jazaahullahu khayran wuxuu ku soo kordhiyay mujtamaaca gaar ahaan mujtamaaca Soomaaliyeed arin aad muhiim u ah maxay yelay waa iskoolada waxa weeye magaaladan ugu caansan oo umadeena waxa weeye Soomaaliyeed base ka ah ay ka mid yihiin oo gaarka inagana ah marka laga tago kuwa public ah oo umadaha kale waxa weeye aan la wadaagno inoo faracan waxa weeye inoo furo qaybtan aynu waxa weeye deganna wali masaajidkeena weyn agtiisa ahna waa arin kale oo Ilaahay lagu mahadiyo subhanahu wa ta'ala waxa kale ayagana mahadsan ragga waxa weeye kala shaqeeyay arintaas oo uu koow ka yahay ustaad Saciid iyo ustaad waxa weeye Cabdirsaaq iyo macallimiinta kale oo waxa weeye la shaqeeya oo madrasada waxa weeye mas'uulka ka ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqo wanaagsan bay qabteen shaqadan marka maanta halkan aan isugu nimid waa shaqooyinka la qabto kuwa ugu muhiimsan waay dhinaca waxa weeye shariicadu markan anigu wax yar aan ka dul istaago culimadeenni kale oo sharaf leh inay way joogaan ayagana way sii dhameystiri doonaan waxbarashadu ama jaanibkaas waxa weeyahan waxbarashadu waa qaybaha ugu muhiimsan shariicada islaamka maxaa yeelay ambiyada marka aad fiiriso waxyaabaha ugu waaweyn oo lala soo diray waxay ahayd inay dadka waxbaraan oo ay jahliga ka saaraan sababta loo soo diray taas ay ahaydba walidaalika baa rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay rabbana wabcad fiihim rasuulan minhum yatluu calayhim aayaatik ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم waxa ugu muhiimsan oo rusushu risaalada ay xambaarsanaayeen madmuunkeedu wuxuu ahaa dadka in wax la baro walidaalika ba aayadii ugu horeeyay waxa ogtiin in ay ahaayeen iqra bismi rabbika alladhi khalaq in wax la qoro oo wax la akhriyo diinteenu number 1 waay laakiin dadka muslimiinta maanta marka aad fiiriso dadka wax qoro ama wax akhriya dadka ugu hooseeya waay illa man rahima rabbi muyin dad kala ka faa'iideystay daytay dhanka maadiga iyo daytay dhanka diintooda macnaha laakiin diin ahaan marka la yiraahdo diinteenu waa diinta xagga waxbarashada ugu horeysa daytay dadka inay ku booriso iyo daytay waxa weey dadku inay bartaan diinteenu waa diin oo cilmi ku xambaarsan way maxay yelay waxaad arkaysaa marka quraanka aad fiirinayso ama aad akhriyayso shay kasta oo ruuxa muslimka ah waxa weey macna uu ku sameynayo in uu khuduucahay waxbarasho salaada ugu horeysa aad fiiriso waxay u khuduucaysaa inaad taqaano sida loo tukado arkaanta islaamka oo aad fiiriso waxay u khuduucaysaa inaad taqaano marka inaynu wax barano oo aynu mujtamaacaadka gaar ahaan aan la joogno wadamadan aan la tartano arin aad iyo aad wanaagsan weeye waxaan islaahay hadda meel fiican baynu soo gaarnay dadkeenu way baraarugeen laakiin waxay u baahan tahay juhdi dheer iyo dadaal iyo waxa weeyahan ummad wax wada qabaneysa oo isku maaragtay waxa weeye tacawuneysa ayaan u baahanahay had mooda inaynu kala daadsanahay waxaana daliil arintaas ayada oo ah mowduucan waxa weeye ninka hadda qabtay in ka sheekeynayay oo nala joogo walaalkeena isagoo keligii ah ayuu bilaabay intaas oo iskool baa hadda waxa weeye magaalada uu ku leeyahay isagoo mas'uul ka yahay inaguna inagoo intaad aragtay faralale ayaynu waxa weeye waxba sameyn kari weynay taas waxa ku tusanaysaa inaynaan ahayn dad waxa weeye tacawun ka dhaxeeyo waxa ku tusanaysaa inaynaan ahayn dad raba waxa weeye in ay meel gaaraan nin kasta wuxuu rabaa inuu keligii uu meel gaaro taasina waa ta ummadeena baabiisa ama xagga ha joogaan ama halkana joogaan ummadi waxay wax ku gaadhaa inay waxa weeyahan fikir midaysan ay la timaado kadibna waxa weeyahan ay isku meel u dhaqaaqaan mareykan wuxuu wax ku gaadhay waa taas cid kasta wax noqotana tii wax ku gaadhay waa taas dantaada gaarka oo aad ka fakarayso waxay hagaagaysaa danta caamka markay hagaagto waana ta ummadeena waxa weeye ay loos garaysay marka waxaan u baahanahay inaynu arrimahan oo kale tusaale inoo noqdaan oo aynu helo meelo waxa weeyahan inagu aan mas'uul ka nahay oo kuwan oo kale iyo kuwa ka waaweyn waana sameyn karaa daaqadaas ummada Soomaalida waa leeyihiin fikirka iyo cilmigaana waa leeyihiin laakiin kaliya waxaa ka maqan meesha tawfiiq xumo tawfiiq xumo Allah inaga saaro waa mahadsantihiin dadka sharafta leh oo ka soo qayb galay gabdhaha iyo waxa weeye iyo ragaba jazaakumullaahi khayr wa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wa calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sheekhaana sheekh Mukhtaar Ibrahim kelimadaas qiimaha badan uu siiyay ilaahay anagu anfaco waxaan ku xijinayaa u yaraya professor Jibriil
oo wada naqaano kamida baryaasha jaamacadda Ohio State University inuu insha Allah asagana halka naga yiraado dhowr kelimo tafadhal. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaah. Waa idin salaamay dhamaantiin. Waxaan u mahadcelinayaa asxaabta hawshaan soo abaabushay iskuulkan inuu noo hirgalo ka shaqeysay. Waxaan u jeedaa Ashfaaq oo Senate Academy muddo dheer soo waday sida Sheekh Mukhtar sheegay, saaxiibaday Saciid iyo Cabdirasaaq iyo asxaabto dhan. Marka kood u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan saddex qodob isdultaaga si kooban aanan ku dheeraanin. Arrinta koowaad waxa weeye, Maraykan waxaa ka jira system, haddii macallimiinta iskuulka dhigo dhan ay wanaagsan yihiin, haddii maamulku wanaagsan yahay, waxaa jira systemka waxyaabo uu khasbayo oo ilmaha Soomaaliga ah ee muslimka ah cadaadis gaara ku ah. Dadka wax u dhigaya iyo dadka aan islaamka ahayn iyo dadka soomaalida ma garan karaan. Tusaale ahaan, waxay ku oranayaan diin iskuulka looma ogola, cunug diin la imaan kara maleh, macalin diin la imaan kara maleh, laguma tukan karo, maaragtay diin shaqol kuma lihin. Laakiin dhabtu waxa weeye, iskuulladii waxay fasaxiyeen maalmaha sabtiga iyo axadda, waa diin. Adiga diintaadi waxay rabtaa in jimcihii aad fasaxnaato, waxay rabtaa inaad tukato, waxay fasaxan yihiin maalmaha masiixiga, diintaadi waxay rabtaa maalmaha ciidda inay ciyaalkaagii la ciidaan dadka muslimka ah. Marka iskuullada noocaan oo kale ah iyo xarumaha waxbarashada noocaan oo kale ah waxay sahlayaan ilmihii ayagoo waxbaranaya inay dhaqankoodii iyo diintoodiina ay wataan si ay maaragtay dad islaam oo muslim ah haddana aqoon leh ay u noqdaan. Arrinta labaad oo aan rabo inaan isdultaago waxa weeye, iskuullada Columbus, maaha Columbus kaliya, Columbus, Westerville, Hilliard, Gahana, kulligood fiiri, waxaa ka jira nidaam oranaya cunuga la qorayo kindergarten waxaa la eegayaa magaciisa. Aniga caruurteeda magacooda last name-kooda waa Cali kasoo qaad, waxaa laga yaabaa inuu Maxamed yahay. Cunugaas magaca qalaad wata oo magaciisu San Johnson iyo Ameerikaanka ahayn, waxaa la gelinayaa imtixaan asaga u gaara. Imtixaankaas haddii cunuga cadaankii madowga yahay caadiga la geliyo wuu dhici lahaa, laakiin adiga cunugaaga si gaar aha loo beegsanaya. Taas waxay keentay ardada ugu badan ee ESL ka dhigata ee gobolkeenan inay yihiin kindergarten. Cunug halkan ku dhashay in ESL uu dhigto waa ma wada aha sax, macnaa wax jira maaha. Dhammaan caruurteenu kama damiinsana dhammaan caruurta kale, wax dhici kara maaha, wax suuragala maaha, laakiin sistemkiibaa sida u samaysan. Waxaa la rabaa marka inaan annagii garanayno caruurteeni baahidooda iyo waxbarashada ay u baahan yihiin iyo duruufaha ay waajahayaan. Ilmihii waxaas kama dhex dabaalan karo, waalidkii waxaa laga yaabaa inuu saxug u haynin, laakiin iskuulkan oo kale ah qofka joogaa wuxuu ka helayaa fursad ah in wixii loo sharxo inaan cunuggii si gaara loo beegsanin oo aan si gaara asagii cadaadis loo saarin oo aan meel ka hooseysa ardada kale la geyn. Gabagabadii Sheekh Mukhtar baa ka sheekeeyey in la isbilo oo la iskabo iskuulladan iyo xarumahan iyo meelahan aan sheegayno dhammaantood, publica kuwa xataa waxay leeyihiin maaragtay fursadaha ka jira, fursada shaqa ka jira, qandaraasya ka jira, wax badanaa ka socda. Waxaas ka socda adiga laguma siinayo. Haddii marka adiga aadan isbilin oo aadan iskabin oo aadan bulsho ahaan istaageerin, waxba kuma soconayaan. Iskuulkan sanad wuxuu ka mid yahay iyo Brother Ashfaaq barnaamijyada ay dadkeenu sameeyaan. Aniga waxaan sameynayay muddo dheer barnaamijka scholarshipka, sanad uusan ka qayb qaadan ma jirin. Saas u garab taagnaa Soomaalida, ardayda saas uu lacagta u siinayay, wixii la weydiiyo la imanayay waa lagu tashan karaa. Waxaa la rabaa marka in xarumaha noocaas oo kale la taageero. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrimahaas aan sheegay oo in ardadeenni ay kindergartenkii ayagiyo ESL la dhooban yihiin iyo in maaragtay ay si gaara ay loola dhaqmaayo waxa looga bedeli karaa in miiska wax lagu go'aaminayo aad fadhido. Haddaadan miiska waxba kulahayn, aadan tala kulahayn, aan dad ku joogin,
waa lagu tashanaya wixii la doonaana lagu sameeynaa dad aan diintaada iyo dhaqankaaga iyo midna fahmeynin ayaa arurtaada aayahooda go'aanka gaaraya waxa ina la joogan in dhalinyaro ah oo halkan fadhiya maxamed istaag maxamed cali wuxuu u tartamayaa golaha iskuulka columbus uma tartamaya kaliya waxaa banaan saddexda kursi ee banaan saddex qof baa ku fadhiday saddexda ku fadhiday mid way isacsilay marka saddexda kursi ee banaan saddexda u tartamaysa mid baa baxay dadka guud ahaan marka lagu daro maxamed tartamaya waa shan qof marka saddex kursi yaa waxay dhex taallaa shan qof oo maxamed ka mid yahay dadka tartamaya tiradooda yaraanteeda awgeed doorashadii kala reereebka ahayd ee may dhici lahayd waa la kansalay waxaa la isugu soo baxayaa doorashada guud oo dhacaysa bisha November waxaa la rabaa marka ninkaasoo kale in la garab istaago hadduu guulaysto waxa aan hubaa oo xaqiiqa ah inaad arki doontaan soomaali badan oo tartamaysa wax raadinaysa soomaalida in meel loo furay rabaan in jid loo jabiyay rabaan ninka ha lala jabiyo ha la xasuusto hawsha lacag ha la siiyo albaabada ha loo garaaco ha la soo codeeyo ha lala shaqeeyo ha la taageero ha la isgarab istaago insha allahu tacaala waana mahadsantihiin dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu aad iyo aad baan mahadsan yahay professor jibriil kelimaadkaas uu nagu baraarujiyey runtii baahiyaha badan oo laga hadlay sheekh mukhtaar ugu horeeyey hadda professor jibriil uu tilmaamay waa waxyaaba aan indhaha laga qarsan karin oo maanta bulshadeena haysata riisanada iyo mataqaanaa shaqada ka dambeysay in iskuulkan halkan laga furo ayayna ka mid tahay in hawshaas loo istaago carruurteenna dhankii maadiga iyo diiniga labadoo ayagoo iska wata dhaqankoodii iyo luuqadoodii baranhaya in iskuulladan ay ka faa'iidaystaan ayay ahayd isbaabaha keenay in maanta barnaamijka maanta bilaabanhaya iyo iskuulkan halka ka furmaaya ee loogu istaagay si faahfaahsanna insha allahu tacaala waa looga hadli doonaa sida jibriil sheegeena marka waxaan ku celinayaa inaan taageerno walaalkeen maxamed faarax oo mutaqaanaa u soo ordahaya board of educationka ohio ama columbus xagga waxbarashada ilaahayna waxaan leenahay la garab galo waxaan jeclaa inaan markaan u yeero dhanka docnimadan oo ku socda sheekh cabdiweli xarbi oo asna insha allahu tacaala kelimada sarkaan ka hor doona fali tafadal بسم الله صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الحضور الكرام ولا لها رمان وسلام هيا أنت أكدب إلهي سبحانه وتعالى وحمد سنين توفيق ذا يوافج انت يخيرك وناقة إنه نو سهله نوافج يو كالما ذا إلهي سبحانه وتعالى يتوفيق ذا الله سبحانه وتعالى أيها وحلق النقضة ثم أسباب طلقاته oo ruuxu uu dadaalkii bixiyo dadaal kaliya oo qofku bixiyana kaliya wax kuma noqon karo haduu gacmahaysa saartana sunnada ilaahay ka mid maahan subxaana wa tacaala inuu meel gaaro marka ruuxu inuu ilaahayna ku xirnaado subxaana wa tacaala asbaabta iyo dadaalkan uu la yimaado ayaa muhiima waana mida nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan uu booriyey oo uu dardaarmay caqilhaa wa tawakkal cala allah ilaahay subxaana wa tacaala adoo tala saaran haya haddana inaad sababkii aada la yimaatid in marka aan xarumo samaysano ama masaajid ha noqoto ama dugsiyadeena qur-aanka ha noqoto ama iskuulladeenna maamulkooda inta badan aan hayno walow aynan ahayn wax macnaha waxa weeyaan aan wada madax bannaannahay runtii tallaabooyin fiican oo la qaaday oo dadku ay sameeyeen wey intaa ka badanna waa la samayn karaa oo sida culimmadu ay iga horreeyeen walaalihii hadlay wax badan oo aan gaari karno oo aan ummadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo ilmaheenna aan ku badbaadin karno ayaan samayn karnaa mar walba oo dadku waxa weeyaan isku xirnaadaan wax wada qabsadaan waxa weeyaan ay noqdaan dad isgarab taagan marka waana midda runtii in badan naga maqan oo dulduleelada aan leenahay faraha badan iyo baahida faraha badan oo leenahay iyo cabashadeenna faraha badan ood ogtihiin iyo baahiyadeenna jira meelaha dhibka iyo duldulaalka uu naga soo gaarahay waa meelahaas marka ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad inaan waxa weeyaan u mahad celinno inta nicmaha uu nasiiyo faraha badan nimcooyin badan buu nasiiyey waddankan markii aan imaanaynay ama dadku imaanahayeen ayagoo qaxooti ah imaadeen waxba wadan
ودن كان أقول سيستم كيس فانسنين إلهي سبحانه وتعالى إن بدن لب بدن به الوقع وحيال بدن هلا شيكت ضدك هلا شيكتين وحيالها بدن شرنا أسباب تقريبا كلا كان كلا إن هاي يوم حنا وحويان دبتوين كنا جسوا جار هاي وقابين تينا أي قريب بدن كا لكن إلهي واحد بدن بنقول نبعي واحد بدن بنسيء هناك بدن بنكوي سنة إن إلهي بقول شكرنا سبحانه وتعالى مد والبون ناس وكرر ناس وزيادنا وإيمان تكمل تهاي مدانا نشوقنا iyey school kan zeynis oo meeshan macna wax weyn hadda fariic isuu ku soo biireyna naxamta ilaahay bay ka mid tahay subhanahu wa ta'ala hadaan naxamtaas ku shukriinana ilaahay subhanahu wa ta'ala uu noo ziyadinaya uu noo korinaya uu noo badinaya waa balan qaad ilaahay la in shakartum la zidannakum diyaad ilaahay ku shukriidan ilaahay subhanahu wa ta'ala uu idin ziyadinaya waxyaalaha iskuuladaana ku haysano hadda community uu gacanta ku hayaa inta badan oo school kan uu ka mid yahay iskuulada ilmaha badan ay ku jira macnaha ka mid ah ilmahaanu ay dhigtaan iyo kuwa kale oo la mid kaaba waxa ka mid ah ilmaheenu sidaas walaaluhu bay sheegeen inay dadkoodii iyo community goodii iyo macnaha waxa weyn ay ku dhex jiraan oo cunugu dhifku uu qabo oo dadkiisii macnaha waxa weyn la wadaagayo oo waxyaalo badan oo ama dhaqan ahaan ama macnaha waxa weyn culaysyo badan oo jira oo meelaha kale hadduu joogi lahaa culays uu kala kulmi lahaa laga yaabo in lagu xaliyo ayaan ku haysanaa inta ka badana waa kasi gaari karnaa oo Islamic school iyo wax la miday inaan gaarno waxa weeyaan waxay ku iman kartaa in kuwan hore ay taaba galaan oo ay wax noqdaan sida darteed waxaan naftayda iyo walaalaha u dardaarmahayaa in had iyo jeer aan ka shaqeyno isgarab istaaga iyo sidii cid walba oo wax horumar keento wax wanaag soo kordhisa garab in lagu siiyo ducada lagu kabo qabadka lagu kabo support dhan walba uu noqdo laga support gareeyo inaan macna wax weyn ku dadaalno wixii la sax karo la saxo waxa weyn walaalka dhaliishiisa ama meesha uu ka waxaysan yahay ama wixii aad arkaysid aynan keenin ama sabab u noqon in waxa weeyaan wanaagii la qaban lahaa iyo wixii la gaari lahaa ay caqabad ku noqoto waxyaalaha badan oo wanaagay aan haysanana inaan kabno mooyana aan qofna unan isku dayin inuu ama dumiyo ama macnaa waxa weeyaan mucaarado ama uu si kale u fiiriyo runtii ummadu waxay wax ku noqon kartaa inay iskabto kamaalkan ilaahay baa subhanahu wa ta'ala naqsi walba oo jirana waxa weeyaan hadii uu helo nusxi iyo waxa weeyaan saxitaan uu hagaagayaa waxbu noqonaya walidaalka diinteen kulligeed waxay tahay naseexo sidaa darteed runtii waa soo dhaweynayna arintan waan ku faraxsanahay waxaan rajaynaynaa baahi badan oo baahiyadeenii ka mid ah inuu wax un ka daboolo ama qayb ka daboolo biidnillaahi alkariim aad baad u mahadsan tihiin jazaakumullaahu khayran wa barakallaahu fiikum sallallaahu sallam ala nabiyyina muhammad assalaamu alaykumullaah shaah abdul harbi ilaahi subhaanahu wa ta'aala ka jirsiyo wali waa dad badan oo muhiim ah oo wanaagsan oo magacay maamus ku leh magaaladeena ayaa insha Allah noo dhiman oo noo hal doona aad baan ka mahadcelinaynaa sida wanaagsan loo fadhiyo iyo xuduurka ilo yimid waxaan u yeerayaa markaan lawyer keenay magaalada nin very active community ka ah Ismaaciil Maxamed awdana qaano wada garaneyno assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad maran baan kulliin baan ka mahadceliyo runtii farxad aad iyo aadna way tahay inaan ka soo qayb galo Zenith Academy furitaankiisa mise daah furkiisa runtii wax aad iyo aad farxad igu mudan waaye aad baan raamarka wareys insha Allah arti inaan u mahadceliyo kuna hambalyeeyo insha Allah labada walaalood oo yaani doorka libaaxa ka qaatay walaalkeen Saciid Sheikh Doon iyo walaalkeen Macalin Cabdirasaaq labadooda insha Allah jazaakallahu khayran baad dhahayna ilaahayna ha u fududeeyo shaqadan culus ay qaadeen yaan kulligeen baa dareemi karnaa suu professor Jibriilna u taabtay runtii dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka taagan dalkan dadka iskoolka aada dad qaar badan dhalinyaro way jiraan oo da'yar ku yimaaday dalkan oo iskoolka aaday wadankan wadana isku diin ahayn isku dhaqan ahayn isku luqad ahayn yaani runtii dhibaatooyinka ka dhaca iyo xaaladaha dhexmaran caruurta kulligeen baa tabi karnaa runtii yaani bil kastana waan maqalnaa cunug Soomaaliye baa wada lagu diray cunug Soomaaliya dhibaatooyin lagu qabtay waxaasna sababta ugu weyn runtii waxa waaye caruurtii tarbiyadii ugu horeysay cunug inuu helinin anaga intena waaweyn fursad u helay inaan Soomaaliya mise dal kale ku soo waxbarano at least waxaan ku soo kornay dal muslim ah oo aasaaskii iyo base-kii runtii aan ka dhisnay laakiin cunug wadankan ku dhashay waad dareemi kartiin runtii oo ka bilaabay wadankan waxbarasho public schools ka lageynayo dhibaatooyinka uu kala kulmi karo
meel ay isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, runtii tarbiyadaas wax ka qaalisan ma jiro. Sheekh Mukhtaarna runtii si fiican buu taabtay, yacni mas-uuliyadda saaran raggan insha allah. Marka waa ayagana u duceynaynaa ilaahay ha ku asturo xilkan culus ay qaadeen. Insha allah waxaan rajaynaynaa zinithna inuu ilaahay ka dhigo iskool aad iyo aad caruurta, dhallinyarada, wiilashay gabdhahaba runtii manaafiic badan bulshada Soomaalida iyo muslimiinta kulligoodba gaarsiiya insha allah, inuu ilaahay ka dhigo. annaguna wixii yani garab ah iyo wixii duca ah iyo wixii dhaqaale ah runtii mas-uuliyadda way naga saaran tahay. marka runtii lama soo dhawayn karo aad iyo aad. hal qodob ma rabaa inaan ku daro insha allah walaalkay maxamed faarax sidoo professor jibriil u taabtay runtii magaaladan kalmad oo haya magaalada labaad ugu soomaali badan runtii ilaa haddeerna ma haysano qof oo siyaasi iyo siyaasadda ka qayb gala gobolka Ohio. marka walaalkay maxamed faarax insha allah u duceynaynaa ilaahay inuu u fududeeyo inuu galo waliba wax qaabilsan waxbarashada Board of Education-ka waa guddiga qaabilsan waxbarashada magaalada Columbus. marka iskooladan iskoola badan runtii way soo hoosgalayaan kulligoodba. marka sababta ay ku tahay caqabadooyin badan baa shida la kulanno sanad kasta waa la socotiin suu professor Jibriil u taabtayba xaaladaha iido kale tusaale caruurta si u badan yihiin. anaga marka waana xasuustaa waliba iskoolku waa ka gamin jirnay sababta ay ku tahay wax la aqoonsan yahay maaha iidaad qofku aqoonsan ma jiro. laakiin Christmaska marka la gaaro waa la socotiin kulligiinba laba isbuuc ku dhawaad inay off la yahay. marka taa waxay ku tusaysaa runtii yacni dee weli dalkan waa dal muslim ahayn, dal kristaana waaye, annaguna muslimiinta tabarteena awoodeen aad bay u yartahay. laakiin isbedelaa la samayn karaa runtii magaalada Minneapolis tusaale kale hadeer yacni fursad bay u heleen runtii in iida laga dhigo maalin holiday laga aqoonsan yahay Minneapolis. marka anaguna insha allah maxamed faarax iyo dhallinyarada la midka ah insha allah hadii xel noo galaan waxaan rajaynaynaa inaan gaarno heer insha allah oo iida aan fasaxnahay oo la yahay wax la aqoonsan yahay runtii aana qofna ka dhibsanayn. marka insha allah taas aad baa u soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad macalin Cabdirasaaq iyo Saciid Sheekh Doon insha allah. jazakallahu khayran labadiinaba. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. waa maasan yahay lawyer Ismaaciil. markana waxaan u wareegayaa dhanka waalidiinta. waxaan jeclaa inaan u yeero odayaasha magaalada ka mid ah waalidna ah laba inaba soo kaali doona insha allahu Kayse Golongol. marka Kayse dhow hadda بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحن بقادين يا مركة هراء دمان بلشدن كسو قيب قشي كلان كان لقاها الله يا مستقبل كا وحبرشاد أبد كين. وحن نما هدو علينا يا بعد الله سبحانه وتعالى رقا سوابا بلي قرشها كان السينث أكاديمي برادر أشفق تشفين حال ما يلابد يكون يأفر تيبو بلابي سكول كغوري قبليه كدن قادن كي يقو بلابي ما انتا چام عدي دميين يقو حجاب كودي وطا أسطوران وناكسن وليبا ميت كمي دا قبدها وحي آده بوستون وبچام عدلي هذا ويلسلي كولج اف جيروليس بي آده او هارفورد قيبلا هدي آنه كسو بلابي لهين sinid kasoo bilaabi lahayn aanay xijaabkeeda ku dhigan lahayn iskuulka hoose dhexe aanay cuntada aanay walwal ka qabin lahayn waxa la siinayo waxaan u maleynayaa waxay aad iyo aad ugu noqon lahayd wax adag inay la macaamisho dad gaal ah ama inay ku dhex milanto aad bay u fududaan lahayd. marka arrintaas aad iyo aad baan horta uga mahadcelinayaa in iskuulada islaamiga ah ee waxbarashada aasaaskooda ilmaha uu dhismayo aanu ilmuhu ka walwalayn maxaad cuntaa, aanu waalidku ka walwalayn ilmahani meesha ma ku tukan karaa mise kuma tukan karo, masaajid ma leeyahay, ciida ma la fasaxaya mise lama fasaxayo, waxyaabihii uu professor Jibriil ka waramay waxaan umalaya anigu maana soo marin, gurigayga iyo ciyaalkayguna may soo marin, arday leh ama ciid baan misgareeyey ama salaadi baa lay diiday, waxaana taa sababay iskuulka ay aadayaan oo ah iskuul islaamiga. marka aad iyo aad baan u mahadinayaa brother Saciid Shirdoon iyo dhallinyarada la shaqeynaysa iyo mas-uuliyiinta iskuulkan furtay intaba. mar labaad iyo mar saddexaad sida culimadu sheegeen isku duubnida iyo community-gu inuu ahaado mid keliya waa arrin aad iyo aad aynu uga baahanahay Columbus, Ohio. Minneapolis markaad eegto magaalooyinka Soomaalida ugu badan tahay waa magaalo run ahaantii aad soo oranayso dhaqanka Mareykanka aad bay uga duwan tahay.
walow ay jirto soo dhaweyn dadka reer Minneapolis ay soo dhaweeyeen Soomaalida misana Soomaalidu aad iyo aad bay u dhaxgashay waxaan hadda gacanta ku hayaa wiilka dhalinyarada ee Jay Cawad wuxuu u ordaya City of Minneapolis mayor ku ordaya waxay haystaan senatoro School of Board of Education ka way ku jiraan xafiis walba oo dawladeed way taagan yihiin waxaan u maleynayaa Maxamed Faarax Cali isaga leftiisa inaynu keenin karno cod ku filan aynu siin karno inuu noqdo Board of Education ka keligiina ma aha inaynu dad badan oo representative ah aynu ku yeelano gobolkan waxaan u maleynayaa markii Ismaaciil tartamay dhowr sano ka hor number yar baa laga qaaday oo waliba isaguna u baahanaa in lagu dadaalo midnimada la tukeeno insha Allah waxaan filayaa anoo mar labaad iyo mar saddexaad beedin mahad celinaya isku duubnidu wax weyn baynu ku heli karnaa kala fararsanaantana wax badan baynu ku loos galayn karnaa ama ku waayi karnaa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa fursadan la siiyay aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhamaantiin salaam aleikum waraxmatullaahi wabarakaatu aad u maasan yahay kayse waxaan ku xajinayaa u yaraya ana ku socda qaybta dhalinyarada engineer Nuur Duubo kamid dhalinyarada active ka magaalada aqoonyahanka inuu asan insha Allah waheer qayb ka dhigi doona xafladeena maanta Nuur sado wali waa siyaasi anta hadda ku socda bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dadka badana engineer bay ugu yaraan awana actually make correction on that so I'm engineer miyaniga so anigu caafimaadka qayb ka bartay marka amradan engineer so ina dadka sortka correct yaraa marka waad secondly waxaan rabaa inaan laba qaybo oo muhiim ah taabto insha Allah ta'ala mana ku dheeraanay dad badan ba waxyaabo badan aad u muhiim ah hore aga hadlay hadalkana wuxuu ku fiican yahay wixii hore in la taabto laakiin wixii hore loo yiraahdo lagu celcelinin marka wixii hore baan taabanayaa insha Allah wixii Ilaahay iga garansiyo midda koowaad oo ah munaasabadan aan joogna muhiimad ay leedahay inaan macna iska imaadna ma aha laakiin munaasabada muhiimad ay leedahay inaan fahanno xaqiiqdii waa arin aad iyo aad muhiim u ah Soomaalida degan Columbus inaan fahanno inaan leenahay hanti maguurta ah oo iskuul ah oo Soomaali ay maamusho oo dadka dhiga macallimiinta kaana Soomaali ay yihiin Soomaali ay leedahay waxaan loo baahanyahay in ardayda la keensado sababta waxa weeye waxaan xasuustaa for the last 20 years andaha waxaan ka hadlayna homicide dhalinyaro la laynaay iyo waxa la yiraahdo obvious crimes waxaan ka hadlayn waxyaabaha lagu daweyn karo waxa kamid ah in iskuul la furo xikmadda hayse waa jirtay if you open a school door you close a prison door which means hadaad albaab iskuul furtid albaab xaswaad xireysa sawdu waxa uu qofka haduu wax barta wax qiimo ma sameeyneysa inuu xabsi inuu crime gala it doesn't make any sense for the person because the person will understand the essence of life right so uma baahnin marka inaan magaranaysa qofka uu dambi gala haduu wax barto marka waxaad ogaataan waxyaabaha aan ku yareyn karno obvious crimes ka ama homicide ka ama dhibaatada community gan aad ugu soo noqnoqotay oo hooyooyin badan oo laga yaabo in hadda barkood meeshan fadhiyaan ba amay arki doonaan magarnaysa hadalladan ama ay magaalada degan yihiin ku gablameen waxa kamid ah in ardaydu waxbarasho la geeyo oo ilmaha waxbarasho la geeyo sababtoo ah waxbarashadu waxay ku fiican tahay boorsada jeebka kugu jirto haddii maqaayad la tagto lacagta aad ka bixiso qof kale lacagtaada qaadanay wixii ku tagay laakiin if you empty your wallet into your head it will stay in your head forever nobody will take away marka waxbarashadu waa investment ugu ritaan fiican qe highest dividend waxbarasho laga hela return ku fiican waxbarasho laga hela it means you are emptying your wallet whatever you have in your pocket into your head qofka qaadan karo ma jiro marka waxaan rabaa insha Allah ta'ala ma ku dheeraan inaan ku soo gabagabeeyo mahmah chinese that doesn't mean I will speak chinese I'll say in english and somali both so the chinese proverb says if you want to plan for a year just sow a rice If you want to plan for a decade, plant a tree. But if you want to plan for lifetime change, just invest in education. That's it. So haddii rabtid inaad hal sano u ahaado qorshahaada waxaad ku meel gaartaa aad heshid breeze iska talaalo ama beero breeze
waad ku noolaanaysaa hal sano oo kuu soo go'aya. Haddii aad rabtid wax 10 sano ku anfacana geedo talaalo aad harsid ama mir ka guratid, laakiin haddii aad rabtid wax ku anfaco nolosha intaad nooshahay, waxbaro ilmaha hal waxbaro iskuulka hal keeno. Aad baan ugu faraxsanahay Zenith Academy inaan ka soo qayb galay furitaankiisa maanta, waana hanti ay Soomaalida leedahay. Waxaan leeyahay qof ka soo waalid halkan fadhiyo in xafladda laga soo qayb galo kelima hal keen carruurta hal wax barto insha Allah ta'ala. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Aad baad u mahadsantahay waakeen Nur Dubo iyo sida dhiirigelinta ah oo hadlay. Maanta rag baa hadlaya xogaa hadhow saan loo dhihin kootadii gabdhaha laga tagay, waa inaan qayb ka siinaada marka. Waxaan yeerayaa Dr. Reeso Kowthar Muuse, dhalinyarada aqoonyahanka ee caafimaadka ee isalada la shaqeysa, ayadana insha Allah qaybta ku hadli doonta. Aga dhalinyarada dumarka aqoonyahanka qaybta sare suuqa aadna marka. Kowthar, bismillaahir rahmaanir rahiim, allahumma salli ala sayidina maxamed wa ala alihi wa sahbihi sallim. Ama baada halkan waxaan ka salaamayaa dhamaantii, waan salaamayaa hooyooyinka iyo dhamaan maaragtay dadka xafladan soo qaban qaabiyay iyo dhamaan maxaan ku dhahaa bulsho weynta reer Columbus. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaat. Halkan maanta waxaa isku wada imaanay in maaragtay aan iskuulkan cusub ee kusoo kordhay xaafadan Soomaalida ugu badan tahay North Columbus inaan soo dhaweyno oo aan qayb ka noqono furitaankiisa. Iskuulka magaciisa waxaa la dhahaa Sanad Academy Central, wuxuu ku yaalaa Mock Road sida u wada jeedaan. Waa meesha ugu badan oo runtii in ka badan 10,000 oo qof oo Soomaali ah ay daris la tahay. Waa fursad cajiib ah runtii oo Ilaahay inaa ugu mahadnaqno ay muhiim tahay, waayo sida aad ogsoonahayba marka haysatid cunug yar, marka haysatid oo 4 sano jira yaan dhihi ama 6 sano jira, 7 sano jira ah haysatid oo subax kasta oo Ilaahay bariyay ka aadaya iskuul kale oo ajaanib, oo aad runtii laga yaabaa adigii luqadii ku dhibayso, laga yaabaa adigii dhaqankii Mareykanka kugu adag yahay inaad subax kasta ilmahaaga u dirid iskuul kale, ma yaani ma dhaliilay iskuulada kale waxba laga bartaa baan leeyahay, laakiin haddii Ilaahay subxaanahu wa ta'aala fadli ku siiyay oo nimca Ilaahay ku siiyay inaad ka faa'iideysatid waaye. Soo marka waxaan leeyahay fursad waaye iskuulkan ku soo korortay halkan ina ilmaheena aan geysano oo caruurta la geeyo, ilmahaaga inuu ka warqabo dhaqankiisii waxbarasho la xiriirta, dhaqankiisii waxbarasho quality la inuu helo, waxbarasho oo maaragtay islaamigi uu ku baranayo oo ilmihii ku asturan uu ku imaanayo. Fiiri ilmaha wuxuu kaaga maqnaanayaa iskuulka hadii la fiirsho meeqa saacadood, 8 hours, 7 hours, runtii waqti aad u fara badan waaye. Soo ilmahaaga waqtigaas uu maqan yahay, hadduu kaaga maqan yahay meel oo dad muslim ay la joogaan oo dhaqankiisii iyo diintiisiiba maaragtay ku ilaaween at same time uu wax baranayo, waa fursad qaali ah. Marka yaana ignore gareynin, yaana u arkin ii sheeg iskuul waxa waaye dad muslim community ay furateen iyo waxaas, yaanaan dhinac kale ka fiirin, laakiin aan ka fiirino fursadda khaasatan hooyeenka Soomaalida iskuulkan usoo kordhinaya oo ah inaa ilmahaaga kalsooni kaga seexanaysid. Dadku la dhaqan waa Soomaali, hadduu ilmihii wax ka khaldamaan lagu soo wacayo qofa isku luqad ku hadlaysaan uu ku soo wacayo leeyahay baybigaagi maanta saan waaye mataqaanaa dhibaato kuu geynin aad isfahmaysaan cultural appropriate oo la baraayo oo maaragtay wixii iyo macluumaad ku helaayo wax adigii kuu saamaxayo duruufta aad ku sugan tahay maadaama waddankan kulligan immigrant aad ku wada nahay. Marka waxaan leeyahay halkaa fursad weyn baa runtii ku jirta. Hadda ka hor waxaan dhagaystay Sheikh Adriis oo ka sheekeynayo waxbarashada dadka ilmaha loo dira maaragtay qurbaha waddankan Mareykanka iyo Yurub. Marka waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhahay Ilaahay baa mahad iska leh uu dhahay, maalinta 4 sano jiray buu dhahay iga badbaadiyay in maaragtay iskuul dad aanan maaragtay ku kala duwanahay diin, ku kala duwanahay luqad, ku kala duwanahay culture, aan cilmi aan u raasanin. Marka waxyaalaha wuxuu ka soo hadal qasoo qaaday yaani fursadaha iyo cilmiga uu maanta haysto, wixii gaarsiiyay waxay ka mid ahayd inuu helay fursad dad la mid ah ay waxbarayeen. Marka ilmaha marka uu yar yahayna runtii maskaxiisu ma dhameystirna ya waa garana Soomaaha, soo wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan oo isku dhex jira inuu ilmihii meesha ka heli karo, khaasatan musnadaana Soomaaliyeen nahay. Marka iskuulkan waxyaalahaas oo dhan oo uu noo sheegay Sheikh Idris oo maaragtay Ilaahay ka magan galay, iskuulkan wuxuu kugu soo kordhinayaa in maaragtay aad
fursadahaas uu maaragtay ku amaanay iskuulada oo islaamiga ah inuu fursad u helay Ilaahay fursadaasi anagii haday ina maanta anagoo darasla ah inaan dhaafin oo aanan meel kale ilmeen u dirinaan keeno iskuulkan fursad beeno tahay marka hooyinka Soomaaliyeed khaasatan waxa way laf dhabarta bulshada waayaan iskuulka ilmaha ayaga u dir ayaga subaxii geeya fursadahaas oo dhan waxa leeyahay hooyinka Soomaaliyeed kula dardaarmaya inay ay kaga faa'iideystaan iskuulada la midka ah ee luqadaha Soomaaliga maaragtay iskuulada kan kaliya ma aha iskuul kasto oo muslim ilmahaaga inaad ku dadaashid inaad geysid een meel oo maaragtay culture-ki iyo dhaqanka islaamka ay ka baran karaan een ilaahay baa wax badbaadiya laakiin waxa aaminsanahay inay qayb ka noqon doonto ilmaha maaragtay makawinaadka xayaatada uga baahan yahay inay qayb weyn ka tahay ee Columbus hadda way idinkaasa insha Allah wax badan halka ku dheeraada umaleynaya wax badan idin sheegay marka insha Allah waxaan rajaynayaa fursadan inaa ka faa'iideysataan ani insha Allah qaybta enrollment-iga baa la shaqeyn doona qofkii u baahan hooyada raadinaysa inay maaragtay iskuulkan soo raadiso oo ay information u baahan tahay insha Allah biidni la way la soo xiriir kartaan waa idin ku caawinaya application process-ka iyo waxaas inaa maaragtay in la buuxiyo oo maaragtay idin fududeeyo een application-kiina ku yaalaa baawa banaan ku yaalaa qofkii rabuu si qaadan kara qofkii u baahan in laga caawiyo insha Allah contact information ku qoran nambarka iskuulka wala soo xiriir kara insha Allah waan salaamaya aad u mahadsantihiin insha Allah soo dhawaada assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu rahmatullahi wa barakatuh walaashaan ku tan muse aad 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 ayaa maasantahay een waxaan een barajinaya insha Allah application-ka iskuulka inuu yaalo een qof kasto ee waalida oo beenta halkan joogana ee diyaar loo leeyahay in lala buuxiyo qofkii rabna hor u qaadan karo qofkaasiga buuxinayaan dhamaan umtqana u furan tahay marka insha Allah taala sala sala socda waxaan hadda ku xijinayaa oo yeerayaa fadiilada sheekh ee Abdullahi Sheikh Hassan Farax ee kamid culimadeena qoraayaasha in badan oo kamid ah ee ka qoray Islaamiga Saadiga iyo luqadda Carabiga buug badan oo maanta la akhristo ee inta badan madarista kutubta qoray ayaa sheekha ayaa laga dhigaa marka sheekha ayaa ku soo weynaya markaan Sheikh Abdullah Hassan fadlan tafadhal alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in marka hore assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah ilaha ma hadis kan ugu kulmiyay madrasadan ama iskuulkan wanaagsan furitaankiisa thumma waxa mahadsan inta ka soo shaqeysay walaalkeen Ashfaq walaalkeen Saciid walaalkeen Maxamed Razaq dhamaantood inta kala tiimka la shaqeeyay inta naqaano inta naqoonba runtii fursad weyn oo qiimo badan oo farxad ay ku jirto tan oo kala noo tahay Rasuulkeenu sallallahu alayhi wa sallam waxa uu leeyahay kullukum ra' wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati qof kasta oo naga mid ah waa qof wax la raacshay wuxuuna mas'uul ka yahay waxa ayaga ay la raaciyay waladka ama ubadka yar ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo ilaahay uu ku siiyay waa fadlullahi yutihi man yasha amama allah bari hadu ilaahay idmo waa lagaala xisaabtamaya waxa aad bartay iyo meesha aad geysay iyo xaalkiisa sida uu yahay inta aad gacanta ku haysay taas markaa waxay u baahan tahay inaynu intay goor goor tahay si dhab ah uga fakarno atarbiya islaamiga markii laga sheekeynayo cunuga yarka kaliya inaad inta cunto siiso dhar qurux badan u xirto aad iska siideyso ma xaq u kuleey tabaan qayb kamida gudatay laakiin sida jismigiisa jirkiisa uga shaqeynayso iyo dharkiisa uga shaqeynayso waxa loo baahanyahay aqoonta aad barayso inaad ka shaqeyso fahmiisa waxa aad barayso manhajku u baahanyahay haddadan garanayn cidda markaas asalada ay kugu dhaanta aad ula tagto cid marka maanta naga caawin lahayd ka waalidiin ahaan iyo ka walaal ahaanba iyo hooyo noqo aabo noqo walaal noqo waa iskuulkan oo kale oo walaal naga mid ah muslimiin ah ay gacanta ku hayaan walaal naga mid ah Soomaali ah ay gacanta ku hayaan runtii waa wax lagu farxo maanta heerarka ay marayaan iskuuladii walaaladeenba ka soo sheekeyay xiyaabaha maanta dhacaya waa aragteen xisadaha loo dhigayo waa aragteen calaamada lagu dhajinayo iskuulada hortooda iyo qaabka daradooda waa aragteen wax walba logic looga dhigay wax saxa ka yar ma garan karo isaga faraxsan yahay laakiin intaan fahmayso garanaysa waa inaynu arintan kala u kaano oo sida hadda walaalkeen jazaahullahu khayr maxamed faarax allah ha xifdiyo ilaahayna guulo badan ha gaarsiiyo maxamed faarax iyo badan baan rajaynayaa bidin ilaahay taayna ku dayan doonaan in
qof walba meesha awoodi karo oo community-giisa ka caawin karo inuu u socdo. Runtii iskuulkan waan soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay runtii iskuulada noocaan ah Ilaah noo badiyo. Hadda ka hor baalaha u naxariistay Professor Ibrahim Cadow, ana mar safar ku jira, mar aan waddan ku kulanay wadamada caalamka ka mid ah, iyo dardaaran wuxuu isii cajiib ahaa. Sheekadii wuxuu noo soo dhexgeliyay, wuxuu yiri sancaaniyow macallin baad muddo dheer tahay oo badyar baad korinaysaan, anigu qurba joog aan idinlaa hada Maraykan la gawaagan kasoo wareegay bal Muqdisho tegay, waxaan furay biri iskuul, waxaana furay jaamacad sidoo kale. Dhibka igu weyn ayay qabsaday biri wuxuu noqday markaan Soomaaliya joogay, macallin ku habboon ardaydan aan ku talagalay inaan badbaadsho oo qurba joogta kasoo noqonaysa, qurbadii kasoo noqonaysa, macallin ku habboon baan waayay biri. Dhib weyn baan iga qabsaday biri. Waxaa idin kula dardaarmayaa fariintiisa maanta idiin soo gudbinaya, jazakallahu khayran, Allahu naxariis, maanta waa naga hooseeya. Waxaa idin kula dardaarmayaa buu yiri ardaydaas gacanta lagu haya qurbada joogta, in Ilaahay nagu waafajiye la soo saaro arday diintiisina yaqaana oo sheekha doctorna ah ama injineer ah ama lawyerna ah, oo labadii maadaba siday tahay wax u dhigi kara. Jaamacaddii haddii loo baahdo sayniskii ama ingiliishka ama maadkii dhigi kara, qur'aankii iyo xadiidkii iyo fiqhiga haddii loo baahdana dhigi kara. Kuwa ayagaa bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala maantay annagu Ilaahay nagu daawanaya gacanteena ku jiraan. Wadadii aan u salaxnaan ayaa u salaxmaysa. Iskuulkan oo kale marka wuxuu ka mid yahay Allah subxaanahu wa ta'ala naga fajiyay dariiqyadaas, dariiq ka mid ah oo noo fududeynaya inay labadii maadaba bartaan. Marka aan taageernaan leeyahay, Allahna subxaanahu wa ta'ala guulo fiican ha gaarsiiyo. Wa jazaakum Allahu khayran wa baraka Allahu fiikum. Waxaan ku xajinayaa insha Allah waa wax yar baan noo dhiman prime time-ki iyo mtaqaana gabagabada ku dhowna insha Allah. Waxaan u yeerayaa walaalkeen engineer Maxamed Faarax, hadda laga sheekeynayay uu ordahaya Columbus City School is Board of Education, dhalinyaradii halkaan wax ku baratay high school ka jaamacadda ku dhamaa oo baxday, ramana intaqaan aqoontoodii dhalinyarada dib ugu soo dadka ee community dib ugu soo celiyaan, rama meesha looga taliyo oo ay ka soo baxdo go'aamada lagu gaaro waxbarashada inuu qayb naga noqdo. Marka insha Allah aan support garan mar kubad, marka labaadna codka kelimada wuxuu ku hadlayaa dhalinyarada maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulligiin dhammaantiin waan ni salaamay, waxaan igu salaamay salaanta islaamka mid ugu qaalisan. Siday walaalkii Cabdirasaaq u sheegay, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Faarax, waxaa ka mid ahay dhalinyarada ku nool Columbus, Ohio, oo yacni mar walba u taagan in ay community-ga Soomaalida ay wax u taraan, ama inta ha noqoto ama waddankiiba ha noqdo. Marka su'aasha maanta tole maanta meesha waxaa u joogna waxaa ka mid ah yacni su'aasha ugu weyna inaan isweydiino u baahan waxaa ka mid ah muxuu nagu soo kordhin karaa iskuul Soomaali maamusho. Marka jawaabteeda anaa yacni insha Allah direct inay siinayo, waxaa jirtay markaan yaraa ayaa aabahay waxaan dhigan jiray iskuul oo maamulo ka yihiin gudiyaal Soomaaliyeed ayaan dhigan jiray. Waxaa laga soo gudbiyay markaan yaraa yacni xoogaa waxbarashada saaqid saaqid wax yaraan aan ka ahaaday. Marka aabahay iskuulkii kale iga soo kaxeeyay iskuul ma wuxuu i keenay maamulo ay ka yihiin gudi Soomaaliyeed, taas waxay u fududeysay awal aabahay luqadda yacni ma garanaynin, ma la hadli karin macallimiinta, ma ogaan karin waxbarashada meeshaan maraayo. Marka waxay u fududeysay inuu iskuulkii iska imaado asoo soconayo, uu macallinkii direct u weydiiyo oo uu dhaho ka waran Maxamed oo loo sheego heerkan maraayo, haddii aan yacni improvement suubiyay, haddii meelaha aan improvement uga baahanahay, area-da oo aan weak ku ahay iyo area-da ku fiicanahay, wixii ayaa macallinka wuxuu u sheegi jiray waalidka. Marka Ilaahay ajir ha siiyo labadeeda waalid oo yacni igu soo dadaaleen in ay ogaadaan mar walba ay la socdaan waxbarashadeeda meesha ay marayso. Sidaad ula socotiin waxbarashada yacni waa triangle, waxaa ka mid ah triangle-kaas macallimiinta, waalidka iyo ardayga. Haddii uu yacni ardayga iyo waalidka iyo macallinka uu isla shaqeyn kari waayo, meeshaasay tool waxaa ka baxaya communication-ka u dhexeeya. For example, hadda waalidkii aan ka soo qaadno tusaale ahaan iskuulaadkan qurbaha aan joogno, waalidka badankood Soomaalida ma garanayaan luuqadda. Marka halkaas waxaa ka baxaya waalidkii, markuu halkaas ka baxo, cunugii iyo macallinkii way isku wareerayaan, cunugii horumar ma gaarayo. Marka maadaama uu yacni triangle-kii hal lug uu ka maqan yahay oo waalidkii ay tahay, waalidkii awal markuu Soomaaliya joogo kale waxaa waaye muu ka xishoon jirin ilaa luqadda macallinka iyo asaga isku luqad ayay ku hadli jireen, kama xishoon jirin inuu u tago uu soo ogaado cunugiisa heerkuu marayo.
لكن ما دام مريكان وارد كي ما شاء الله إله أجره سيو ووارد نلسو دذالي لكن لقدي درت أكوات كاتي تاسو حسب بطي إن وارد كي أوغان كرين عنقي هيركا ومرايو سكولكا وحاد عضي إن شركتها هي مجرنايو وحاد عضي إن هويا أما وارد هذه سكولكا ويعني وربي إنه أوجادو عنقي سدو هيركا وجا ومرايو markii lagu dhaho macallinkii markuu ingiliish ku dhaho cunigi ku dhaho xiisadaan cunigi ku dhacay inuu cunigi u bedelo oo dhaho hooyo xiisadaan aad ugu fiicanahay marka ha marka laakiin hadii oo iskuulkan hada sanad oo aad yaani cunigaada oo dhiganaayo taas yaani waa ka badbaadaysa ila macallinkii adiga iskuul luqad ayaa ku hadlaysin marka waxbarashada waa shay aad iyo aad muhiim ah anigana waxaan u ordayaa gudiga waxbarashada qabta oo yaani maamulka sharci dejinta marka insha Allah waxyaalo badan ayaan rabaa in aan community ku soo kordhiyo sida hadda waxa kamid ah meelaha qaar kood iskuulaadka ay ku yariyeen turjumaanka kale in oo loo badiyo sida center of enrollment iyo kale iskuulaadka adiga dhibaatooyin badan ayaa naga heesto marka miiska oo waxbarashada ayaan rabaa in aan noo fadhiisto sidii aad ula socotiin isbeddelada iskuulaadka ka dhacaayo hadda badankan waxyaalaha hadda board of education ka markay shir iyo waxaas ay qabaan oo kale shirka mirihi ka soo baxo ma ogin maadaama uu qof Soomaali uu noofadin laakiin insha Allah hadii aan ku guuleysto waxaan yaani jecelaysan doonaa in aan community gayga wixii xagga ka soo baxay in aan la wadaago si ay ula socdaan waxyaalaha kale aan rabo in aan soo kordhiyo waxa kamid ah sida ciido kale Michigan iyo New York iyo kale maalinka ciido cuniga insha Allah cuniga ciid maalinka ciido kale cunugi kama walwalaayo xiisada dhaafayso ama fasalka inuu gambiyay marka maalinkaas ay toola insha Allah waxaan doonaynaa in oo yaani oo xarurteena fasax loo siiyo mid kale oo ugu muhiimsan aan rabo in oo aan ku soo kordhiyo waxa kamid ah luqadda Soomaaliga in lagu soo daro sida maxaa la dhahaa foreign languages ka inaan ku soo daro carruurteena Chinese ka Spanish ka iyo waxyaalahaas ay toole inta ay yaani iska baran lahaayeen say walaahida in laga baxo oo yaani cunigi oo af Soomaaliga halkaas ay toole fursad ku helo luqadda Soomaaliga sida loo qoro iyo sida loogu hadlo sida ay yaani luqadeena ay u dhumin yaani noogu dhicin generational gap amalo kale oo yaani cunigi carruurta yar riska hadii hadda ay ku hadli waayaan carruurta ay sii dhalaan ee meeshaas banaanka uga baxaan marka insha Allah annagoo dhaqankeenii adkaysanayno ayaan rabnaa in aan yaani adana aan heesana luqadeena iyo wixii aan soo binno marka fadlan insha Allah November waa election ka maalinka waxa waa November waa election ka laakiin insha Allah faahfaahin badan waxaan isiin doonaa xaflada soo socota oo July 1st aan qaban doono insha Allah flyer kana waa nila wadaagena assalamu alaykum school kana hala taageero maxay yahay engineer Mohamed Farax walaalkeen sidoo sheegay insha Allah waxaan dhamaan community ga aan ku wargelinayna iska raacsanayna in la support kareeyo waayadan dambe inta badan qof kasto community kamida magaaladeena xogaa ceebta leena waxa weey dadkii noo soo baxay oo istaagay inay galaan dawladda galaan oo imtixaanna positionada u tartamaan dadkii uma soo baxayaan cod badan lama helayo taasna waa xogaa waa fashil iyo ceeb xageena fadlan hadii aysan address ku xireynin oo aysan deegaanka aad degan tahay oo san ahayn meel ay ku haboona ka codayso in u cade waxa laga yaabaa codka sabixinayso inuu wax badan bedelo inuu walaalkeen wax u taro inuu qof naga mid ah u soo saaro yaan bakhiilin yaan laga caajisin inaan walaalaheen raba inay ka mid noqdaan nagu mintaqana matalaan dawladda dhacayda kala duwan inaan gacansiino oo codkana ku taageerno maxamed faarax ayaa hadda ugu dambeeya fadlan insha Allah taala halow istaaga maxamed si uu uga mid noqon lahaa kalmo sil schools for education gabagabadaana ku dhow insha Allah waxaan hadda u yeelayaa martideena waliba meel dheer nooga yimid waana culimada kamida aqoonyan kamida iskuulada wax ka dhiga maamulada Minneapolis ku jira iskuuladeena kala Sheikh Hassan Hade oo naga soo booqday Minneapolis safarna ku ah inuu insha Allah taala asna kalimaad halkan ka yiraado fali tafadhal Hassan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان تدك هالكان فريو ولا لها تدكي سو أغاسي مي كلان كان قروح دو بدن تدك مدى حذا يليدشيب كسكول كان سنة أكاديمي دمان تنوان سلامي السلام عليكم مركلي
aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo ay farxad igu tahay bulshadeena reer Ohio gaar ahaan magaalada Columbus iyo nawaaxigeeda in aan idin kala qayb galo dabaaldegan iyo cursigan cusub oo ka duwan dii cursigan arki jirnay oo waxa weeye wiil iyo gabar la isku dari jiray waa cursi cusub maadaama charter schoolada ay waxa weeye sida anaga ay noo yihiin oo kale to aysan idin ahayn gaar ahaan charter schoolada community-geenu bulshadeenu ay gacanta ku hayaan oo ilmaheena wax lagu baro maadaama idinku cusub tahay experience-ga noocaan ah ee farxad bay idin tahay tamaashaad bay idin tahay reereyn bay idin tahay cursi bay idin tahay marka congratulations mabruuk alfa mabruuk inaad fursad heshaan taas waa taas waxaan kala mahadcelinayaa walaalaheen walaalkeen ashfaq iyo walaalka magaciisna ana shir thank you for this opportunity waa iyaga laftoodu iskuuladan gacanta ku hayaan dhageysanay intaan halka joogay ikhwani fillah sir ma ahan waqtigan hadda la nool yahay oo qarnigan 20aad gaar ahaan dalkan Mareykanka aan joogno waxbarashadu in ay tahay furaha nolosha dhibaatooyin badan ba Mareykanka haysta oo dhibaatooyin amni ku jiraan dhibaatooyin dhaqaale ku jiraan dhibaatooyin unsuriyadood iyo midabta koor iyo haybso uu ku jiro marka awalayto arrimahaas dhinacyo kale iyo qaabab kale loo wajihi jiray oo xagga amniga iyo booliska xagga kobcinta dhaqaalaha xagga siyaasadda xagga bulshooyinka laga wajihi jiray laakiin maantayto markaan u fiirsano labadii doorasho u dambeysay oo hadeertii 2016ka ee Trump ku soo baxay iyo midii hadda Biden ku soo baxay ee dhawaan labadaba ajendayaasha waaweyn oo miiska saarnaa oo doorashada markii ugu horeysay Mareykanka miiska saarnaa waxa ka mid ahayd waxbarashada waxba lagama qaban karaa leeyahay arrimahaas waaweyn oo bulshooyinka haysta oo Mareykanka haysta hadii aan waxbarashada wax laga qaban waxba lagama qaban karo marka xaggan racial disparities-ka xagga amniga xagga housing-ka xagga dhaqaalaha xagga saboolnimada iyo faqriga dhamaantood waxa lagu xallin karaa classrooms-ka iskuulada lagu xallin karaa taas halkaas hadda la aaday marka bulshadii ka harta safarkaas la aaday oo loo dhaqaaqay oo waxbarasho tayo leh qoladii ka harta way haraysaa sidii awalba ay dee bulshooyinka kalarka ah iyo kuwa minority-ga iyo ummadaha aynu ku jirno ay u bahareen haddana hayaankaas dheer oo la aaday yeynaan ka harin mar kale halkaas hadda loo socdaa in lagu beddelo mashaakilka bulshada lagu xaliyo taas waa taas waxa kale oo ayana hadda aan sir ahayn taas sir ma ahan waxaan kale oo sir ahayn iskuulada caamka ah ama public schools-ka dhammaan istiidada dhan markaad fiirisid uma diyaarsana in ay ilmo kasta wax baraan looma ba diyaarin ilmo kasta inay wax baraan capable ba uma ba ahaba ma ba u diyaarsana hadda isku dayan xataa uma diyaarsana ilmo kasta inay wax baraan systemka iskuulka waxaan filayaa waxa ka hadlay professor Jibriil baan filayaa inuu ahaa qofkii wax ka sheegay markii hore markaan iskuul systemka fiirino markaan fiirino curriculum-ka markaan fiirino macallimiinta qaabka loo diyaariyo oo iskuulka jaamacadu u soo dhiseen markaan fiirino environment-iga markaan fiirino qaababka la isticmaalayo wax dhigida markaan fiirino intaas oo dhanba waxaad moodaa inaan loogu talagalin ilmo walba iskuuladan inay wax baraan waan wax run ah haddaan tusaale u soo qaato state-ka aniga ka imid oo Minnesota public schools-ka Minnesota waxaa la yiraahdaa waa public schools-ka ugu fiican Mareykanka dhan Mareykanka dhan iskuulada public ah ee ugu fiican waa kuwa Minnesota dhinac walba marka laga fiiriyo marka golayaasha waaweyn markay yimaadaan reer Minnesota waxay ku faanaan public schools-kooda inay yihiin the best public schools in the nation saaso ay tahay waa state-ka saddexaad ee ugu liita xagga kala duwanaanta ama achievement gap waxa la dhaho oo bulshooyinka minority-ga ama soo galootiga ilmahoodu public school-ada markay joogaan dhulka yaalaan halka ilmaha cadaanka ah ee public school-ada jooga ay national standard national rate-ka xagga graduation-ka ilmaha iskuulka ka baxa salaahan boqolkii ilmood ee form 4-ka ama 9th grade-ka gala Minnesota waxa la dhahaa 86 meelahaas ay qalin jabisay kuwa cadaanka ah halka madawga boqolkiiba 60 meelahaas ka baxaan marka Minnesota waxay ka sarreysaa wax aad u badan waddanka Mareykanka boqolkiiba 70 ilmuhu ay
ka baxaan high schoolada saas marka waxay ku cadeynaysa si run ah kugu cadeynaysa public schooladu inaysan u diyaarsanayn loona diyaarin aysan awood u lahayn ilmo kasta inay wax baraan ilmaha marka wax la bari karin waxa kowka ah ilmaheena inaga ilmaheena kowka marka iskuulada noocaan ah community schools ka iyo alternative schools ka la dhaho charter schoolada ku jiraan islamic schools ku jiraan community schools ku jiraan iskuuladaas oo dhan waa waxa bedeli kara public schools ka oo ilmaheena meelahan wax ku bari karnay kamid yihiin ayadoo laga hadlin dhinaca dhaqanka iyo culture ka iyo diinta ayadoo laga hadlin ba wax barida ilmo wax yaqaan in la soo saaro ma soo saari karaan waxna ma bari karaan iskuuladan koos ilmahan macallin aan fahamsanin ilmahan aqoonin oo la dhaqan ahayn iyo curriculum loo aan looba diyaarin ba ba meesha yaala ayagoo waxba hakarinayn ba nin saaxiibkay ahoo iskuulada aan wada joogna Minnesota ba wuxuu ugu yiri wuxuu degan yahay magaalo fog oo shakabiil la dhooka xogaa ka durugsan Minneapolis marka wuxuu ugu yiri ilmahayga wiilkayga ee jeegtay oo 7th grade ah oo aad u dacdacwooday in macallimiintu cunsureynayaan marka waxaan u tagay ninka principal kan dhalinyaro ah principal schoolka ka ah waxaan ku rinay ahoo anuu nin wax bartay baan ahay ilmahayga maxaa dhibta u sheeganayay wuxuu ugu yiri inuu dhageyso anuu runa ku sheegayaa waxna ka qarin maayo nin aqoonyahana tahay een ilmahan wiilkaagan aniga la iima diyaarin wiilkaaga wiil lamid inaan wax baro waxna kama qarin karo maba la ii diyaarin ba dhibba haysata wiilkaaga inaan xaliyaan isku dayay iyo wiilal badan oo lamid ah ma xalin karo simple I cannot educate him maxaan sameeyaa marka annaga marka iskuuladeena inaynu awooda saarno oo charter iskuulada aynu furno een oo isugu geyno awoodeena isugu geyno baynu baahi u qabnaa ikhwani filaa meel walba een alxamdulillaah waxaan filayaa marar badan inay idiin tahay tusaale wanaagsan idiin tahay Minnesota gaar ahaan labada magaalo oo Twin Cities ka oo Minneapolis iyo St. Paul community-ga degan iyo magaalooyin kale oo register iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo community-gu degan Soomaalida een ilaa 15 iskuul wax ka badan oo community-gu leeyihiin oo ilmahooda wax lagu baro baa hadda ku yaala wax badan baa la soo xiray gaabkaas markaad aragtid iskuulada een high school-ada kuwa gaar ahaan kuwa ah yaani waxa arkaysaa ilmo ay iskuul ay dhigtaan een 100 arday oo form 4 ah 100 arday oo Soomaali iyo East African oo form 4 ah oo 100 kiiba ay iskuul ka dhameeyeen high school diploma helayaan 100 kiiba 100 maba dhici karta ba iskuulada kale ma wax dhici kara maba ahaba xataa lagu mariyoon karo marka waa fursadaha iskuuladan ay leeyihiin een kaliyeena ma ahan community-yalka adduunka ee Mareykanka oo dhan ba hadda dhinacaas aadaya dhinacaas la aadaya oo yaani ila 700,000 oo charter school ba hadda Mareykanka jira een magaalooyinka qaar kood 100 kiiba konton wax ka badan ba ilmihi waxa loo diray charter school sida hadda state ka New York oo kaleeto een magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Detroit iyo Philadelphia iyo magaalooyinkaas ilmihi waxay aadayaan charter school magaalooyin waaweyn sababta waxa la fahmay dadka minority-ga ilmahooda inay wax lagu bari karin iskuuladan public ah baa la fahmay waxaan idin leeyahay fursad fiican ba haysataa markaba congratulations een haday soo daaday xataa oranina waa soo daaday shaqada markii la qabtay baa la qabtay hadda la qabtay hadda idin hortaala inu gacmaha isugu geyno een charter schoolada waxa loo sameeyay markaad aragtay sharciyada loo sameeyay markaad aragtaan oo wadamada maray wadanka Mareykanka markii la ogolaaday waqti dhow baa la ogolaa charter schoolada waqti fog lama ogolaan waa wax 30 sano u dambeeyay een fikrad aweeye waxa ka dambeeyay in la yiraahdo hal abuur cusub hala keeno ilmaha aan public schoolka wax bari karin hal abuur cusub iyo hindisiyaal hala keeno een hala sameeyay waxa loo inclusion oo waalidiinta oo haymaadeen iskuulka talaha ku biiriyeen een curriculum ka hayeesheen siyaasadda iskuulka waxa ka bedeleen adinka marka ka waalidiin ahaan haddii inta iskuulada la furo jaar iskuulada banaanka istaagtaan oo ina iskuulki iimaan ka qayb qaadan leadershipkiisa ka qayb qaadan waxbarida ilmaha ka qayb qaadan aragti keenida waxa ma sameyn kartaan waxa ma keen kartaan marka iskuul aan ka qayb qaadano aan qayb ka noqono aan ilmaheena keenno aan iskuulka noqono awooda drive kareynaysa oo wax ka bedeleysa oo dhahaysa waxaanama anfacayaan saan hala keeno kana la soo kordhiyo marka gacmo wada jir bay wax ku gooyaan biyana saacabada looga dharkaa saacabada waxaad biyaha uga dharkaysaan waa iskuula aynu community-ga aynu leeyahay een oo dhaqankeena ilaalin kara ilmaheennana sida wax loo baro garan kara inaynu sameysano kan kale inaguma filna waa bilow kuwa horo jiray iyo kan inaguma filna intaan ka badan baynu u baahanahay laakiin waa bilow wanaagsan aad bay u mahadsan yihiin Saciid iyo teamkiisa oo aniga halkan igu casumay iyo
ee walaalaha kale too school kan leadership kiisa qayb ka ah assalamu alaykum adaan ku dheereeyay allah hada assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh السلام ورحمة الله وبركاته أن وما سنجهاي شحسن حده أن وإن شاء الله قبل قبل نقوله من هاي إنت نويرين معمول كيو أن سكول كا وعيون إن شاء الله في مناش خودا بين سن دونه هل قفنا كسر قبل قبلنا يا والدة ولبا والدين تا أن زنث إيس سايت كبر حضي وإن شاء الله عيونا أن ما في عكيك على أيان كسر قبل قبلنا ليلو بوتان ونشوفك إن شاء الله يا سينا ليلو كسدو السلام عليكم ملي مقلع ملي مقلع والله عفسنا يا عند لكن هذا ملي هذا لي مقلع ما هو ها ماي والله وحا حد انت اسو استاغ لي وحان رويس هورتو وادين سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته والله هورتو وحا عاد اوغو فرحسن هي عند هي سكول او ما شاء الله او سومالي ماموليس او زينت اكاديمي ان لو لفرو اني مركا حد وحان داه مركا هلكاس اسك فديو خوغا وا فكيري هوي وحان اهي oo halkaan anoo yar imaaday oo ka bilaawday middle ila high school ila college ka dhigatay maadaama markaa waxyaalaha qaar kood aan iskuulada ku soo arkay oo ayaa markaa waxa kamid ahayd sababaha ay carruurteeda ziinad u geystay wayna ka graduateeyeen markaa waxa ii dhigan jireen midka ku yaala waa taqaaniin oo Heaton Road way gabadheeda yar hadda way ka graduateeysay labadeeda way ka graduateeyeen high school kana u direy sida uu ognahay anaga hooyoyinka oo ma arkin oo maadaama oo iskuuladii sida hadda u ognahay waxyaalo indhuxumida arkeysa waxyaalo ciyaal suuqnimo arkeysa marka waxyaalo badan ay arki jiray marka aniga marka waxaan dhihi jiray iskuulkaasna waxa u badnay Soomaali maadaama meesha ay Soomaali wada joogto oo ma arkin oo iskuugu wada badan tahay ayaa ciyaalkaygu u juus gareystay inay meeshii ii aadaan umar rabin indhuxumidaane ta saaxadda u ognaan adduunku isbedelay marka waxaan jeclaan lahayn hooyoyinka inay iskuulada islaamiga ah maadaama oo Soomaali ay meesha noo furtay inay caruurtooda meelahan keensadaan oo ma arkin oo indho xumida iyo hadda waa ogtahay waxa soo kordhay hadda sida Yurub taxta u jeedno ilmihii dhan waa laga carar wadanka iskuulada waxa la isku barayna waa u jeedin mas'uuliyihii waxa lagu soo binay waa u jeedin wallahi aniga yar meel iskuul markaan dhigin jiray xashiishadii mas'uuliyaha lagu cabi jiray waxa sa arki jiray marka wax badan ma dhihi karo wali waa cabsalaaya marka hooyo walba xaq la talinaya in ma arkino ilmaheeda wallahi ani Soomaali waa jeclahay meesh ilmaheega waxaan dhihi jiray Soomaalida ay ku jirto adiga wax ma soo arkina ana wax soo arkiye meesha san geysanayaa indhihi jir wallahi alcadim laana hooyoyinka qaar kooda ma fahmayaan ani marka noo yara wadanka imaade waagaasna carabta ku soo qoray yaani aqli allah hay 13 jir ahay marka sida daraadeed waxa u juus garaysay siiniga kaarami haddana waa u jeediinba inkastoo ilmaha ay ka graduateeyeen marka alxamdulillaah wa shukrillaah aad ugu faraxsanahay marka meel ay Soomaali wada joogto oo community ah oo islaam ah oo cuntooyinka aadan ka walwaleenin oo caruurta laga siinayni qanziir oo cunto wanaagsan waxaan ii jiray dadkayga ay ugu dhex jiraan caruurteeda marka saas daraadeed marka meesha ugu juus garaysay marka waa kaasa intaas aad idinku dari lahay ha ma santa leelo en inta waa ka gaartay si fiican ma sha Allah en insha Allah waa waalidinta ayaa wali socda si mutqana en barashintooda en intaan u yeerin walaalaha maamulka en Cabdi Aadan community leader ah waalida ayaa insha Allah asagana en siinana qaybta waalidka Cabdi Aadan hay taan geesay بسم الله الحمد لله إلهي بام هاد سكلا عاو هل كان سوكا يعني رنتي فرصة بين النواطع إنان إنتان أو والدين إيو أقول يهانو إيو إن وحقرة داي هل كان سوكي مادان إنتا كدب وحان ربع إنان ومهد عليو دادك سوابا بلي حفلة دان كوي كسو شقي ويكوي برامش كان نوك يعني يسكول كان وحان لا آدي آد باومها سنتين إلهي عيني بركيو sabtan saulayaana waxa weeye maadaama aan dadka Soomaalida ee degan central Ohio waxaan u baahanahay iskuulo aanu garanayno dhaqankooda islaamiga study laga baranaayo af Soomaaligi iyo macallimiinta lagu wax lagu baraayo ilmaha akhlaaqdoodii la ilaalinayo aan islaanimadoodii iyo weysadoodii iyo musqulahoodii la kaliin garanayo sida hadda ka hor ay hadda ka soo sheegtay markii ilmaha dib ku timaado
waardiinta aan wacayno iswada aaba naqaano iswada hooyo naqaano isxanaanayano ilmihii kii xanuunsada aan ku kalsoonahay in macalinka qaadahaya haduu yahay siciid aadam anigu walwal kama qaba ilmahayga marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxaan rabaa marka inaan ku dhiirageliyo waalidiinta inay ilmahooda keenaan iskuulkan insha allah waa hoose dhexe waxaa la furi doonaa high school kuwa kalena way furan yihiin marka aynu ka faa'iidaysanay fursadan aynu isdiiwaan gelinno oo ku applicationadii way yaalaan mar hore ahayd waxaanu qabaa hadda waxaan isleeyahay waan soo daahnay mar hore ahay iskooladan inaan ka faa'iidaysano dabcan dee horena ilmaheennu waa u dhiganayo iskoolada way furayeen qaarkood laakiin naguma fila high school iyo hoose dhex naguma fila waxaan u baahan lahay inaanu kuwa badan furno meelo kala duwan ka furo waxaan la yidhaahdo ilmaheennana si aan uga warqabno iskoolada islaamiga aynu geyno haddii aan la idmo soo dhowaada mar labaad mar koobaad iyo mar labaadba waalidiinta waxaan ku wacyigelinayaa oo ku dhiiragelinayaa inay keenaan ilmaha isdiiwaan geliyaan macalimiin firfircoon dad soomaali ah oo aqoon fiican leh ayaa ina diiwaan gelinaya ood soo wici kadhaan qof kasta oo halkan jooga waa laynii soo gudbinaya liiska laynii soo gudbinaya la soo xiriira inta iskuulku xiran yahay ka faa'iidaysta fursadaas qofka hadda diyaarana wuu qaadan karaa applicationada annagana waxaan diyaar u nahay inaan ka caawino kolley anugu waxaan ka mid ahaa aabbayaasha waxaana jeclahay inaan ilmahayga keena haddii aan la idmo ilmahayga hooyadood way joogtaan wayna keenaysa waxay halkan u timid inay ogaata macalimiinta iyo nidaamka sida wax u socdaan marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadkii barnaamijka noo diyaariyay aad bay u mahadsan yihiin jasakallahu khayr macalimiinta wax noo dhigi doontaana qaarna waa joogaan qaarna waa baran doontaan sheekh cabdirasaq kusoo dhowow aad iyo aad baa u mahadsantihiin anugu intaasaan kusoo gabagabayna waana mahadsantihiin maasha allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay cabdi aadan gese gabagabadii waxa weeye iskuulkan sanad muxuu yahay maxaa lagu dhigi doonaa maxaa lagu baran doonaa maxaa loo aasaasay maxaan ka heli doonaa insha allahu tacaala dhammaan waxaa nala jooga mu'assisiintii iyo founderskii of imtiqaana sanad schoolis oo iskuullo badan ah nooradka eastiga westiga meel badan ku yaalla halkan insha allah xaruntan weyn branch ka sameeyey marka tiimka doctor ashfaq professor ashfaq saciid ku soo dhowo marka waa isaga ayaa introduce karin doona isaga ayaan taqaana u qaybin doona barnaamijka qaybtooda أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد أي إخوة الكرام حلود يبسكود يكيك بأي سوك حسين ميل بحي مريس مركا وحان سكود إن شاء الله تعالى وقت يقول نقول عريري صلاة يسودو إنا سوك كوبنو حي حفلة دان يو دادك هذلي دونا هاد يلا إن شاء الله تعالى أي وحان كسو كوبي دونا لبا قضب قضب وحاوية background ana kasiyo dadaalkan wadnay iyo iskuulkan qaabkan rabnay inaan ku furno iyo mataqaana anaha juhdigii ka dambeeyey iyo dadkii ka dambeeyey hadii Allah insha Allah ta'ala mid labaad waxaan rabaa inaan siiyo opportunity for mataqaana explanation ka brother Ashir and Ashfaq insha Allah ta'ala igoon hadli doonaan mid kowaad waxa weeye effortigan hadda aan bilownay iskuul kaliya ma ahan wa efforti aan ku badbaadinayno mujtamaca ku nool gobolka Ohio khaasatan nawaaxiga Columbus, Westerfield iyo Westigaba hadii Allah insha Allah ta'ala wuxuu ku bilaawmay badbaado mataqaana ee sheekh dhalinyarada aan u sameeyinay xaruntan hadda oo la yiraahdo Umma Center FCI ama Zenith Academy Central xaruntan waxaan kireynaa waxaan u maleynayaa laba sano bar hadda kireysnay originally waxaan u kireynay ilmihii meel aan ku ciyaarsiinaan weynay meel hadda ila qaybtan kaliya ma aha meesha soo martay gadaal gym bay leedahay ay aan ku ciyaarsiinaan weyne marka meeshaan alxamdulillah rabbil caalamiin waan kireysanay waanan gadanay biin rabbi insha Allah ta'ala hawshaas waxaan hawsha ka dambeeyay waan meeshan laga sheegin anzilu naasa manazilahum dad badan oo community ka dambeeyay all mataqaana credits to waxa weeye my uncle my mentor my a godfather what you call my uncle mataqaana adeerkay xasan san yare oo jeedan 4 sano kor ayaa baawur accident ah ku dhacay marka lagu waxay ka noqday paralyzed falilaahi alhamdu wa ni'ma hadda rajowey ma ka qabna uu hadda uu ordaya ushiisu ku ordaya wuuna socon doona insha Allah ta'ala is actually the founder of the organization ka Somali education and resource center abbreviated circ
is actually the founder. Waa ninkii iskuulka igu hayay, ninkii hawshaas mataqaana iskuulka igu hayay, fara mataqaana ay sheegay iskuulka ilaa jaamacadda, adeerkii mataqaana abtigay way taageerayay, isagana mataqaana hawshan in community-ga xaloo taro isaga ka dambeeyay. Xataa majorka markaan bilaabay, markaan Ohio State aan sameynaynay, isagaa noo doortay, wuxuu yidhi waxaad ka shaqaysaa major community-ga aan wax ku caawin karno, education ku saabsan. Xaruntaana xataa isagaa hadda kireeyay oo magaciisa ku kireeyay kuna gaday not only xaruntan. Arin waxa dhacday wastiga, ilmo badan baa isdilayay, waa ka warqabtaan badana. Waxaan isku daynay xalkaas qaabkee lagu helo. Maalmaha waa aragtay buuqii ugu damay, falilaahi alxamdu waa nimca. Adeer wuxuu yidhi xarun kale ha la soo helo. Solution bukeena wuxuu yidhi ilmaha wastiga hadda anagu hadda mataqaana enrich programs badan looma hayo, waxaan samayn karnaa oo keliya waqtiga aan ka qaadno. So saa daraaddeed meel weyn baa kireynay meeshaan oo kale ah, oo basketball iyo banoonigii lugta ahaa sakarti iyo kulli xataa game zone ay ku taallo. Buuqii markuu u yaraaday, har iyo habeen waxay ku jiraan, waxaasi ku jiraan so far until looga keeno programa kale si Islamic Studies-kii waxyaabo badan. Marka inta isdil lahaayeen kasadu qof cunug waqti aduu helo, wuxuu ku fakarayaa balaayuu ku fakarayaa, laakiin waqtigaas haddii laga qaado ama wax looga mashquuliyo wax weyn wey cindallaahi wacinda naas mafanta. Marka abtigay aada buu mahadsan yahay ilaahi subxaana wa tacaalana, ay ajar way managu rajaynaya. Markasna waa ducaynaa mataqaana insha allahu tacaala I never disappoint him with all due respect. Hooyadiina maalinkasta wuu sheegaa inaan mataqaana waxa way dardaarankiisa raacay, wax kastoo aan isku dayna inaan qabano insha allahu tacaala. Also waxaa jooga adeerkay mataqaana ii sheeg Cali Jaamac, waa kamid aad ka warqabtaan community-gan mataqaana iskuulladu ka shaqeynayay, iskuulo badan oo Soomaalidu ay leedahay jirta, oo aad wax loogu barto, aad mataqaana u daryeela iskuulka Fox Learning baa jooga, oo mataqaana oo Soomaalida badan hadda u soo mataqaana isha arda badan ay dhigato, una soo mataqaana isheeg dadaalayay Soomaali community-ga, wax badan laga qabtay adeer mataqaana Cali, dadkii iskuulka aasaasay buu kamid ahaa, ilaa hadda uu la shaqeeyaa mataqaana insha Allahu tacaala. Waa u baahanahay iskuulo badan oo u adeega bulshada Soomaaliyeed. Marka haddii aad intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa mahadiqii oo badanaa aan la meeshan garayn insha Allahu tacaala asalkiisii. Waxaan kaloo ku soo koobayaa iskuulladan Zenith Academy is not only one school. This is actually a branch for this building, for the community that live around this area then. But we also, how we have many other schools. There's Zenith Academy West, oo hadaan ka shaqeynayno. There's going to be Eastiga oo high school kiisu ku yaalo. There's going to be Morse Road ataqaanaan. Waxaan sameynay Brother Ashfaq ay anagu iskuul inaan soo saarnaa isku daynay, balaakiinse waxaa kaaga fiican ama naga fiicnaatay dad khibaro u leh macallimiinta higher ground-teedii, ilmaha baritaankoodii, inaan mataqaana wax la wadaagno, inaan mataqaana dadaalkii aan isku dayno. Brother Ashfaq wax badan buu ka shaqeeyay Somali community-ga iyo mataqaana not only Somali community but the Muslim community in larger mataqaana Columbus, Ohio. Muslim team yaa lagu yaqaanaa badanaa, is one of the biggest contributors. Ummadda aad u caawiyay. Westiga wax badan buu ka qabtay, Eastiga wax badan buu ka hayaa hadda insha Allahu tacaala ilmaha tarbiyadooda. Masha Allah, that's also waxa way another effort. Soomaali badan baa waxay degeen Black Click masajidka Bukhari, waa ninka furay lacagtan bixiyay asaasay. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan rajaynaynaa miisaankiisa yawm al-qiyamati ajrakiisa ugu bedelo. Iskuulkan kaliya ma aan wax ku qabanayna waxbarasho kaliya, waxaan soo wadnaa buildingka hadda ku xiga kaas, waa actually a rehab center. Ilmo badan waxaa jira daraag u laayay, oo xataa meel kaliya maanta detox plan aan ku sameynay aysan jirinin, meel kaliya daraaga looga dhaqo, cunanta loo yaro wariya baa la iska dhaaf kaliya ma aan. Ilmaha qaar baa ku tagay, qaar baa dhigtay ku noqday, qaar baa waxa ku noqday. Waxay u baahan yihiin professional help, dhakhaatiir caawisa. Waxaan ka saarta dad daba jooga, kuwo badan baa xabsiyada ku jira, oo xataa aan rabnay inaan u sameyno halfway houses, meel xataa in kawniga u tagno cunuga hadday tahay first on first kaliya oo kasoo kaxaysan kartaa oo rekordka looma gelinayo. Wax weyn haday tahay, xataa under 17 haduu ku yahay, xataa haduu 19 yahay, first offense haday tahay, waa laga soo qaban karaa halfway house, baa loo geeni karaa. Xataa haduu galo hadhow meel mataqaana mujtamaciisadu mataqaana ula qabsado ama shaqo u helo ama support u helo, kulli waxaan rabnaa inaan isku dayno. Waxaasna waa waajib qof kastoo muslima saaran. To be honest with you, adeerkay Uncle Hassan, his motto, his slogan waxa weeye is a non-profit work. Wax faa'iidaa hawsha anagu aan ka raadino ma ahan, aasan ahayn ummadda aan ka caawino. Buildingka aad aragteen, there's another one big Agler ku yaalla 3790 Westiga, waxaasoo dhan wax dowlad fund garaysa ma jirto.
ومتقانا شقوين دتكو اي شقيان كوميونيتي متقانا ينو دونيشنز وحيابه بدن با لو سميا او دتكه اي سميين ما هم ملي انسان مجتمع كله دوس كتو انت قبان كرنا وحبا ما قبان كرنا marka this school is not only for like a secular education but also how we upbringing ilmaha yarka in laga caawiyo dhibaatooyinka community guys inu mataqana la tacaalo ay mataqana ilma mujtamaa bulshada marka wixii lagu soo kordhinayo inuu ka qayb gaato baan isku deynaa insha Allah ta'ala anigu badanaa ka maqnaa waxaan u maleeynaayaa badar Cabdirsaaq Haashi iyo mataqana tiimka waday Maxamed Yasiin baa laga tagay oo fadhiye meesha oo maanta aan la meesha gareen waa rag mataqana iskuulka hada soo waday asaaskiin sanad kamid ah walaashay Kowter baa kamid ah oo iyadana mataqana enrollment team kamid ah oo wada dad badan oo waxa jira iskuulka dadaalkiisa wada anu waxaan u maleeynaayaa waan ugu magac dheeraahay baan u maleeynaayaa laakiin hawshaas kulli dadkaas baa iga mudan haday noqoto credit iyo haday noqoto mataqana bilataawkiisa ay dareemto waxaas marka hada waxaan ku soo dhaweynayaa aya ashir baan ku soo dhaweynayaa waa his actually waa iskuulka ninka maamulaha iskuulada dhan weeye waa ninka isla shaqeynay badana oo aan hawshan ka wada shaqeyno oo shakhsiyan wada shaqeyno oo dhaweynayaa to him to explain briefly about the school management qaabka iskuulka loo wadi doono muxuu noqon doona not only this school but the west side east iyo kan hadda inta aan north kan ku leenahay iyo iskuulada kale ma please brother welcome to have a brief explanation inshallah ta'ala so that's also his father second generation inshallah ta'ala Assalamu alaikum wa rahmatullah. Unfortunately, I can't speak Somali, so I'll speak everything in English. Jazakallah khair for the compliments and for the dua. You know, we're very proud of what we do and how we do it. We're very fortunate. You know, I don't tell the students directly, but we're very fortunate to have the students we have. I tell them they're very fortunate to have us and us teaching them. But actually, you know, we get a lot of comments from our teachers that they'd rather teach with our students than elsewhere. We've had teachers leave Columbus City Schools and Hilliard City Schools and, not Hilliard, sorry, Whitehall, and come back to Zenith because of the way the students respected them. This is a huge, huge advantage that we have. And that's not because of me, that's because of you guys, you know, because of the parents. And the way that the tarbiyat they gave them at home, the teachers love to teach them. We're very proud of the fact that every single principal we have is a former teacher of Zenith. And they've been teachers with us for the last 15 years who have stayed with us. And the retention rate, alhamdulillah, of our teachers these last few years has been very high, to the point that at one of our campuses we have 100% retention rate of our teachers. So the way the management works is we have our academic staff. They're all credentialed. Out of 80 homeroom teachers, 78 are credentialed, licensed teachers. And then there's two who are learning, or student teachers working underneath a credentialed teacher. And then we have our support staff. These are the receptionists. These are the parent liaisons, admissions teams. And they are all the parents of, or uncles, or family members of our students. And the advantage of this is when a student either acts up or is about to act up, you just say, hey, you know, that's your uncle in the hallway. That's your mom up in the front. The admissions team, every one of our admissions team members, they are parents of the children. So when we say, hey, you know, do you want to talk to your mom? Do you want to talk to your aunt? Behavior issues go down. So this is a huge help. But you know, the way we operate is, this is a partnership with the community. We cannot operate without hearing from what you have to say, from understanding what you need. You know, I don't get to show my face a lot at the schools because we have four locations. Inshallah, this will be the fifth. But we do have parent liaisons in each location who I talk to on a daily basis, who mention to me what's going on, and we kind of help them. You know, we are a small organization, but we have a huge outreach, and I think over the next few years we'll be improving even more so than we have in the last few years. Jazakallah khair. As-salamu alaykum wa rahmatullah. Actually, I forgot to mention, one of the actual requirements right now is to minimize the schools, the class size. Not more than 25, 23 students per class. Because the goal is to educate the kids, not the number. Even the school right now, we're trying to accept about 150 to 200, 250 students. This big building that you see, the goal is to make sure to have more impact rather than have more numbers, inshallah ta'ala. And that is what actually we're trying to do. So I welcome Brother Ashfaq. He actually told me that he tried to find a Somali woman. He said he was having a hard time for that. But, inshallah. Inshallah. نحمده ونصلي على رسوله الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي My dear brothers and sisters in Islam, I came to Columbus in 1975.
many of you were probably not born, and I was like 21 years old. And at 10 years of age in India, my mother wanted to send me to an Islamic school, 1,000 miles away from home. And all the relatives, uncles and aunts, they all objected. What's he going to eat? He's going to be in the masjid saying Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, and he'll have no food. He'll be begging. She said, don't worry, Allah is the Razzaq and he will provide. And she sent me anyways. So I stayed there for 3-4 years and did a lot of hifz there, learned Arabic, and came back when I was 15 and went to college also. When I finished, I came here at 21, and my father said, son, it's going to be hard. I said, no, I still want to go. But my uncle was here in Columbus since early 60s. So I decided to come here, and finally my father said, take Allah subhanahu wa ta'ala as the Razzaq. He will provide you the food. He put $8 in my pocket, and I came to America. Alhamdulillah, I graduated from Case Western Reserve University in Cleveland, and continued my journey here. I worked for AT&T for 20 years, and during the downturn, they offered a retirement, and I was only like 45 or 46, and they gave me a retirement for life. And Alhamdulillah, I took the retirement. And that was the best thing I did, because if I had not taken, continued with them, I would not have had this opportunity wherein all the Somali people came in those days. And I visited a lot of countries. In my job, I went to Indonesia, Brunei, UAE, Saudi Arabia, China, European countries, you name it, I visited, including your Egypt. And while I took 1 year break to go to Sudan, I found the best behavior that I ever seen was from Sudanese people. My God, how good their greeting was and how welcoming they were. And then I did not know about Somalia. When I came, I experienced Somali people. MashaAllah, that's another group that has the best of the behavior. I'm talking about the older generation. Younger generation, many of them are in jail, a lot of them in the drugs, and many of them, mashallah, Allah ma rahim rabbi, they are in good shape. But these are the two countries I found the best behavior in the world was Sudani people and the Somali people. And it so happens that right after I retired from AT&T, at young age, Dr. Tarazi opened an international academy here in 2001, and he asked me to work there, and worked, and the demand was so overwhelming that Dr. Tarazi opened another school. We can manage more than one school. There is so much demand here. He said, no, I want only one school. I don't want any other school. He was teaching in university, and the whole responsibility was on me to take care of the school. And I decided, Dr. Tarazi, I want to leave. I want to start another school. So he said, are you sure? Yes, sir. Yes, I'm sure. So I started in 2005 in Cook Road, inside the masjid, we opened the school with 50 students. Starting 35 students, it became 50 at the end of 3 months. Sheikh Mukhtar, whom you know, he was the first teacher in the school. He was the teacher in the school, and his barakah comes along long ways even till today. It's my mother's dua and father's dua, and then following the community support. Sister Zahra worked for many, many years as an Arabic teacher, and there are many other names that we are getting close to Maghrib, so I don't want to go into details. But Alhamdulillah, after 3 months, we had a number of 220 students. Muhammad Sambul is another one of my friends who worked very hard to get the community together to bring 220. And following year, we had more numbers like 300, 400, and so on, until we opened Zenith Academy East in the Hamilton Road, and then Zenith Academy West in the West Side.
It so happens we had a backlash on West Side because some Somali people started the school and then they were not able to run. And I offered the help and they said, no, we don't want any help until they were shut down. The building was available for rent. They had put in a lot of money to modify the building. It was a Bantu community who left the school. Then we said, since the half the school is completed, why not we get in there and complete the school and run the school? We got in there and the community did not like that. How can you take that school that was run by Somali people? We and Abdullahi Abdinur was a director of ESL department in the education department of education. He explained to the community that, look, yes, you guys started, but then if you divorce your wife and somebody marries, are you going to say, hey, you cannot marry, she's my ex-wife? No. The building is available, so he's taking the building. So what's wrong with you people? So what? So we, alhamdulillah, till today we still have the school and we are running the school. Then I decided that, you know, I want to complete my lives and I had only about 10 Jews left, so I wanted to take a back seat and I put my son in charge and also Ahmed Shaheen, Dr. Ahmed Shaheen. I know him since he was 12 years old. He went into military, he completed his degree, he completed his master's, PhD, came to work at our school and still works. And I realize he has an attitude. He is, his behavior is kind of arrogant, so we have to deal with it. And so please don't take it as very negative. Everybody has their ways, so you have to have patience with them. And in fact, he is talking about leaving the school because he has established many other businesses which are running successfully. So he has been telling that he wants to leave because he wants to focus on his businesses. So you might not see him too long, but regardless, he has helped run the school for a long time. And lately, we are. I'm associated with Brother Abdul Razak and Brother Adam, Saeed Adam. And I know him, Saeed Adam, for a long time because my son also went to his tutoring school, which was on Cleveland Avenue. My son, you know, one or two in the families, they go a wrong way. And he was not focusing on studies. He was probably going for texting girls and things like that. So I put him in Brother Saeed's school and he did his effort. And I tried to take him to South Africa for his Islamic school, Chicago to Islamic school. I'm trying my best. That's all you can do for your children. After that, it's their responsibility. How they behave, it's not up to you. Anyways, I took the back seat and I'm hoping that this education will continue for the best. Remember when I went to International Academy, there was one student who came in and said, I like that cereal. And I said, no, this you cannot eat because it has lard, pork fat. So you cannot eat this. He said, I don't care. It tastes good. Give it to me. I said, oh my God, you know, we need to have our own schools, our own teachers, our own staff members. Otherwise, our students, our children will be lost. Lately, my brothers, Brother Abdul Razak and Saeed Adam approached me and said, you know what, we can combine the best of the two worlds. We can give secular education, and at the same time, after school, we can give Islamic education. We will prepare our community. This is the best opportunity that we have. And I go 100% with it. I'm very happy that these people started like that, and we want to continue going forward. Inshallah, with that, I just want to emphasize that Islamic education is very, very important, that because we want to please Allah subhanahu wa ta'ala, we want to be successful in the hereafter, and that's our aim throughout our life. So, alhamdulillah, we have come a long way, and I expect the full support from all the community members. Jazakumullahu khair, kullu khair. Jazakallahu khair, Dr. Ashfaq. Can you imagine a superintendent, a founder of a school, multiple schools,
who is encouraging you guys about the Islamic studies of the kids. Can you imagine that? He actually, there's a lot he didn't tell you. He actually called me and Ashir, and personally he talked to me. He said, I want to leave this legacy for you guys. I want you to work all the schools. I want you to take over all the Islamic studies. We are actually building for that. Ummah Center, Brother Abdulsaq Hashi, is a ma'had, an institute that we want to make sure that fills our role, inshallah ta'ala. Not only for this school, the West, the East, and the North. We are adding an entire department that might have more budget, privately budget, donations budget, to run than the school. So our focus, that's what he mentioned. I think that was basically 6 years ago, 7 years ago. I used to run a dropout high school. That's actually Uncle Hassan set up that program. There was children that was actually failing the high schools. So we have to actually prepare for them to pass the OGTs and to make sure to have to deal with them. Some of them, you know, the parents call us 2 a.m. at night. I can't find my girl. I can't find my daughter. I can't find my son. Like, that's not my responsibility, but still we have to wake up and find them. Alhamdulillah, out of 200, 169 of them graduated. About 2 years ago, one of the knucklehead kids actually called me and he brought me $35,000, a cashier's check with my name on. He said, Ma'ali, you saved my life. He actually have a job right now. He's a CEO of a big company. MashaAllah, as a young age, 23. I said, what am I gonna do with the money? I said, actually give it to your mom. She has more right than me. And he did. So imagine, Allah subhanahu wa ta'ala said, if put in more effort in one person, if you want to change the whole humanity, if you change one person's life to the goodness, it's like, it's equivalent to that you change the whole humanity at large. So I really appreciate and I love him for the sake of Allah. Dr. Ashfaq, you guys might not know him. And I have no monetary connection. Rabbul Kaaba. I work. I have a job. But I don't have a monetary connection. The connection that I have is faith more than anything else. He actually brought me his son at that time, about 7 years ago. And he said, can you please help him out? I'll pay you whatever you ask. And I said, okay, I'll give a shot. I give a shot. And hopefully, he'll be good, inshallah ta'ala. So that's the kind of connection that we have in a long term. And he still have a faith on me, inshallah ta'ala. I hope I can live to that expectation. The goal is right now. His advice, his legacy, his will was, please put your effort, put your time to the community, to save, and emphasize more of the deen. That is why we are connected. Inshallah ta'ala. So actually I want to appreciate him personally. I'm going to welcome Brother Abdulsaq to close the ceremony. Saga Somali ga fiican baan u maleynayaa. Inshallah ta'ala idinku aad baan u mahadsantahay dadkan sugayay. Inshallah ta'ala waxaan hilmaamay Brother Ismaeil ba joogay Abubakar schoolka Westiga. We had in sheegay this, the West Side School, 90% are Somalis right now. And there's actually two brothers who does enrollment, Brother Ismaeil, Abubakar, they're here with us. He's actually put them in charge on the west side. And the people of Hailey and building Ibrahim Hawgalatin. He brought that building to life. And people who've taken advantage of that building is our community. Arjullah Mataghana and you know Mizan Kis Usar, inshaAllah ta'ala. MashaAllah and wa ma sayyihin Professor Ashfaq yo Saeed Daman and program in Chedian, Osoga Gabinina inshaAllah. And Markubat, Ilah subhanahu wa ta'ala. Asuka kanay in waafajiyey barnaamijkan ina bilowno ayaa mahad celinna mahad oo dhan asiga ay u sugnatay marka labaadna waalidinta sharafta leh rag iyo dumar leh aqoonyahanka culimada dhalinyarada hooyooyinka gabdhaha raga weyn dhamaantiin aad iyo aad baad u mahadsantiin waan kaga mahad celinna sida wanaagsan aad uga soo qayb gashan kulankan aan u kala faa'iideysanay wuxuu ahaa la isku baraarujiyay community ga laga hadlay adinkana waa mahadsantihiin saa waliba nagu sabartay anaga waliba waqti badan ay ka cunay insha Allah ta'ala iskuulka wuxuu furmi doonaa waqtiga iskuulada furmayaan agosto dheedka wala sheegi doona insha Allah inta ka horeysa applicationada waa diyaar weeye qof kasta hore ha u qaato qofkii u baahan laga caawiyo office-ku waa furan yahay tier 963 Cleveland Avenue ayaa imtixaan office-ka enrollment ku yaala marka wadada Cleveland iyo Ferris halkaas ayuu iman kara qofka rabo inuu